waxaan idinka microphone ku soo dhaweynayaa mudane Cabdiraxmaan Macallin oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka ku meel gaarka mudane ku soo dhaw. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Rag iyo dumar walaalaha Soomaaliyeed halkan fadhiya mansabka saxii ku fadhiya waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib waxaan u mahadcelinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan loogu talagalay taageerada xildhibaan lagu doortay galmudug oo ah Cabdiraxmaan Odiwaa oo aad waa taqaaniin. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo doomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed oo halkaa fadhiyo Cali Baaba oo mar walba u taagan inuu ka qayb galo meel kastoo looga hadlayo masiirka danaha ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Runtii maanta wuxuu ka yimid 2 saac ka badan meel loo soconayo si uu u qayb galo xafladdan iyada ah. Waxaan codsanayaa in loo sacbiyo Cali Baaba. Intaas kadib waxaan filayaa Cabdiraxmaan Odiwaa, nin aan la gabanin, aad ku taqaaniin aan la gabanin hadalkiisa, geesinimadiisa, iyo wuxuu aaminsan yahay aan la gabanin oo bannaanka soo dhigan uu yahay. Cabdiraxmaan Odiwaa xildhibaanka waxaan si gaar ah u codsanayaa maadaama la sheegay inuu doorasho deegaankiisa ama deegaan doorashadiisii uu ka qabtay shaqo aad u fiican sida iskuulaadka, jaamacadaha iyo ceelal la sheegay inuu halkaas ka qoday. Waxaan rajaynayaa haddeer in uu shaqada ugu horeysa uu ka dhigto sidii loo furi lahaa ama looga shaqeyn lahaa ama loo dhisi lahaa dekedda Hoobiyo. Dekedda Hoobiyo waxaa la socotiin dekeddii Garacad ayaa mar lala dhisay, dhagaxa laga dhigay, Garacadna waa dhammaatay, Hoobiyana waa sideedii. Marka waxaan leeyahay si xushmada kaaga codsanayaa inaad halkaas ka bilowdo shaqada. Marka labaad waxaan kaa codsanayaa isbeddelka socda hadda Soomaaliya ka socda oo u baahan in la bedelo, wax badan la bedelo, inaad wax ka qabatid ee Soomaaliya ay hesho dowlad fiican oo la aamini karo oo dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Intaas markaan halkaas ugu baxo waxaan halkaan rabaa inaan ka caddeeyo oo idiin sheego ogeysiis ah, waxaad la socotiin magaalada Baladweyne waxaa ku geeriyooday dad Soomaaliyeed oo fara badan oo mas-uuliyiin ah, iyo dad shacab ah, iyo dad nabadoonna ah oo ay ugu horeyso xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Aamina waxay taabatay qalbiga iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxayna sababtay in laga sameeyo baroordiiq meel kasto oo ka tirsan Soomaaliya iyo dibaddaba. Waxaad aragteen telefishinka, ka aragteen aan filayaa insha allah, oo hadda maanta ugu dambeysay magaalada Kismaayo. Haddaba North London waxay nasiib u yeelatay oo laysku raacay oo Soomaali isku raaceen in laga sameeyo baroordiiqa ugu horreeyay magaalada London, in laga sameeyo North London halka loo yaqaano the Selby Centre oo ah xaafad aan joogno. Waad wada garanaysaan in lagu sameeyo jimcaha soo socda ee 1 April insha allah haduu ilaahay iraado, habeenkaas jimcada ah oo ay sabtiga soo galayso, in si wadajira loogu qayb galo oo laga yimaado xaafadaha oo dhan, in laga yimaado halkaas loogu sameeyo baroordiiq. Runtii nasiibkaas maadaama aad u yeelateen oo shacabka Soomaaliyeed oo guddiyo kala duwan ay ka kooban yihiin oo xaafadaha ka duwan oo Soomaaliyeed meel kasta ay degan yihiin oo xuushay ka mid yahay la yiri ha lagu qabto North London, waxaan rajaynaynaa insha allah inaad ka soo qayb gashaan si niyad ah oo aad halkaas u timaadaan jimcaha 1 April duu ilaahay iraado oo sabtiga soo galaa insha allah, inaad ka soo qayb gashaan la qaybsataan ummadda Soomaaliyeed xanuunka ay dareemayaan oo ay aad ogtihiin meeshuu gaarsiiyey adduunyada, meeshuu gaarsiiyey xanuunkaas. Aamina kale aad kuma dhiban meesha xildhibaan horaa ku dhintay la yiraahdo dhuxulow ama dhuxul iyo rag kaloo mas-uuliyiin ku dhintay meesha, marka ilaahay ha u raxmado. Marka si gaar waxaan idinku codsanayaa maadaama London North London lagu doortay
إن لو قبت حفلة داس إن هذا موجسان يونيتي سوماليات سومالي ما أو هذا ولا تمادان أتقبل إن شاء الله وما سنتين.